Beesha iska leh kursiga hob 97 oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Jimcaale Sese ayaa sheegtay in kursigaasi uusan ahayn dhaxaltooyo una ka dhaxeeyo beel waxa ay ka soo horjeesteen kulan dhawaan Muqdisho ay ku yeesheen xubno kamida Beesha oo sheegay in wiilkii uu ka dhintay Sese la siiyo kursiga waxa ay tilmaameen in kursigan uu ka dhaxeeyo beel isla markaana loo baahan yahay in loo wada tartamo kursigan oo uu hore isugu soo taagay Muqtar Maxamed Axmed Cuti ayaa lagu eexday sida ay sheegeen xilibaankii ka geeriyooday kursigan Beesha ayaa sheegtay in laga soo gudbay wixii dhacay xilli doorashadii xilibaanada maantana ay timid geeri loona baahan yahay in qofka kursigaasi ku soo baxaya uu ku yimaado doorasho si cadaalad ah u dhacda fariin ay u direen madaxda dawladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle hob 97 waxaa ka dhintay Maxamed Maxamuud Jimcaale Seysey kuraastani waa la wada lahay ehel baan wada ahayn waan wada dhalanay waxba naga wada dhexeeyo kuraastaasi waxay noqotay in loo sameeyo dhaxal dhaxashana ayna shaqay doonin dowlad Soomaaliyeed aan gaarsiinayno ka gudub ka rigo laba saar waxaan kaloo halkan ka cadeynayaan aan u sheegayaa cidda ogeynbo dowladda dhammaanteed aan gaarsiinayna fariintaasoo cabasho iyo codsi intaba ay tahay hadda ka hor annaga waxaan tagnay Johar markaan tagnay waxaana lagu yiri waa la tartanka waa idiin furan yahay waana qayb qayb galaysay 200 iyo 200 halkan diyaarad ka saarnay waxaan geynay Johar dowladda ilaa sida oo masiibka habeenkii isu guurtaa habeenkii la dhameeyay habeenimo naxsaa waxaa noo soo yeertay wax doorasho ah ka qayb galaysiin malaho waxayna nooga soo yeertay madaxweynihii sharafta mudnaay Cali Guurnaay Xuseen oo qof islaam ahay oo qalbiga aan ku haynay oo Johar aan tagnay oo hadda koor ay boorka aan kula kulanay cafallahu camaa sarafa mudane madaxweyne Cali Guurnaay qarashkaasna galay danteena loo galay haddana wiliima safrin waa u taagannahay waana u jiifnay waana u soo jeednaa kursigan labaad oo dhaxalka lagu sheegay inuu dhaxal geli karin ummadda adduunkan ha ogaato Soomaaliya ha ogaato inaan u taagannahay hal odayna ma wada dhalin odaygaas caruurtiisa oo ka dhintay oo ehel baan nahay si qaasa waan u ogaa karnaa laakiin kursiga in lagu lifaaqo inaan shaqaynayna Soomaaliya ha ogaato adduunyadan ha ogaato waxaan halkan cabasho ka nahay bisha 11-aad 8-deedii laga sii daayay idaacadaha iyo social media-ha in kursigaas Maxamed Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey oo ku fadhiyay oo geeriyada lahu naxariistay la yiri wiilkiisi ayaa la siinayaa oo yiri nin nabadoona ha yiri oo la yiraahdo Cali Maxamed Maxamuud Cali Maxamuud Jooji ninkaasi nin odaya waa yahay laakiin maaha nin oda dhaqan beesha ah ma ahan walaalkiisa u hay nabadoonka halkan ka hadlayay haddii Alla ku run yahay wiilkaasu dhaxal aabbihiis waa leeyahay laakiin ma ahan kursiga beesha ma ahan wuxuuse leeyahay wixii aabbihiis uga dhintay oo kale ayuu leeyahay waxa weeye ilmahaasu in la taakulay way mudan yihiin ha ahaatee waxaataa annaga ilmahaas taakulayntooda kursigaas haddii beeshu wuxuu yidhi nabadoonku beesha culimadeeda akhyaarteeda siyaasiyiinteeda ka fadhiisataasaa wiilka la sii wax ka jira male halkaanaan ka beeninaynaa inay wax ka jira jirin kursigaas waa dan guud beelaa iska le beeshaasu cidday u garato iyo cidday ku tartanto ee nasiibkeeda ayaa iska le waxaa kale oon halkan tahniyad uga dirayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare oo sida geesinimada leh falastiin u taageeray annaguna waa taageernay falastiin hadduu leysid annaguna waa taageernay falastiin hadduu leysid ra-iisul wasaare guux waxaan maqalnay golaha shacabku oo wado hadoo dhac soomaaliya dhammaan soo bannaan baxaysa waa qaali in kursiga uu yahay kursi qabaa'il uu leeyahay uu ku tartamo mush in kursi uu nin uu leeyahay oo wiidii aabbiis ay ku tartamaan waa wax laga yaqyaqsoodo marka intaas waxaan dowladda federaalka aan dacwo u nahay qaas ahaan ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka
وسائل قدومية قدومية برلمانك يملحوين عنه مركا تكرسي قبائل بعلم ما أنا ميمدي سوحتها ملحة شخصي الشخصيات ملحة كمان ترتمي كرانه ميمدي سنة أنت سوحي تاني كلام كرسي محمد عابق ويصير قديش محمد ديري عابق كرسي سنة كي حد الله ترتمي أضد كي قبائل كلها هي كل ترتمين إن قديش محمد ديري أنت هذا يشك وحن معناه أن هو بي حدوان كلها يقول كيسي إنه على مساره وحن ماشي كل شيء دموعي عشان أخي رسالة سكوا إيمانه أرين تاسو أنا كهذا لو كرسي عن ويلي أبيس أكو تختمع أبغى يا أنت ويلكي يا عسو تاجن مرك أن شاك هذا حمر أما شاك هذا دولة الصومالي هذا بقرتي سكوا بدش محمد سياد بر مسرح محمد سياد بر دي بلا هاي على قد دي زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.